muhiim ah golaha wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, ciidamada, ka soo qaybgalayaasha kale ee jooga halkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, waxaa raxmaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raxmaad aynu u baahnayn baa ilaahay inoo keenay oo maalmaha kanba maxay tahay si istaba jooga u hayay deegaanka Puntland badidiisa, meelo dhifihi waa jiraanoo sida warka aanu ku helayno weli aan roobanayn oo abaarti ay tahay, laakiin alxamdulilaahi inta badan roobka iyo nimcada adarkisaan baa yaalla. Nimco waliba nuqsaan leh waxyeello ayay uu kooskareeyey roobkaasi dad iyo duunyaba leh. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu gooyey waddooyinkii qaar sida laydiin sheegay. Waddooyinku waa kala go-an yihiin, islama laysuma gudbi karo. Maanta kormeerkaygana wuxuu ahaa si aanu kuurgal buu ahaa sidaanu maxay tahay bal u qiimeyno xaaladda. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahaytoy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baanu u magacownay haddii alla yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale uhelinaya. Waxaanu isku dayeynaa baritona shir caalami ayaanu leenahay, aanu hay-adaha iyo ugu yeerayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa. Dadweynaha reer Puntland wuxuu yidhi, wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxay yidhi waa muhu ka xuraami jiray maxamed xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa, waxa laala wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa annana haddii alla yidhi waxba dowladdu iskala hadhi mayso. Waxa laala wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, degdegna waa u qabanaynaa. Haddii alla yidhi waxaanu qaban karo waana u bilaabaynaa. Dadkii ku waxyoolaba iyo duunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba dadka tacsi baanu u diraynaa. Ilaahay samir iyo imaan inuu ka siiyo duunyadii iyo dadkii ku caydhoobay. Way jiraan dad ay xoolihii kala tageen, iyagana waxaan leenahay tacwiid. Ilaahay ha ka siiyo dowladda Puntland gudheedu dee isha waa ku haysaa, waana ogtahay waxa ay dadkaa u qaban karto. Waa sidii ay u caawin jirtay waa u caawinaysaa, waanu la diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay inoo ballana meel aynu joognaba inaynu wacyigelinno dadka, ku wacyigelinno inay is-ilaaliyaan oo raxmaddaas iska ilaaliyaan meelaha godgodan. Roobabkii weli waa soconayaan, waxaa laynoo sheegayaa ilaa bisha afarteeda shanteeda sida la sheegay. Ilaah baa og, laakiin inay isdabahayaan oo saa u da-ayaan. Marka waa in laga digtoonaadaa, waa in la is-ilaaliyaa. Wixii kolay lane hotlane ayaa furan. Wixii waxyeelaba ama wixii mucaawimo u baahan ama maxay tahay emergency-na waa laynkaasaa, nambarkaasaa la siinayaa, waa inay la soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baad u mahadsanid. Wasalaamu calaykum.